aan ku tartamayaa waa heestii hooyadeed Ikraan Jaamac Ismaaciil waan halkan ka salaamayaa adoo maasi tahay heestaa loo bilaabi doontaa adoo mikrofoonka la qabsanay waxay ku tartamaysaa heestii hooyadeed laakiin heestii hooyadeed Ikraan waa tii gudi ahsan waxaan jecelahay inaad heestii hooyadeed caawana dhulka dhigeyn oo kor u qaadayso soo dhaweeyo mar labaad waa dhal fanaan waxa dhashay maamo Ikraan soo dhaw nafkarad xumoon gurayni ban kadigay ka tagi gaadhsiinaya guddi kala shirtaan gar u qaadayaa qalbigii gubtaan u gubaabiyaa jacaylkaygan guuday godobo ma qabo jacaylkaygan guuday godobo ma qabo niyad gaabisoon gucleyni ban geriya habeen soo gudubidhaa geelaba haddaan gar u qaadayaa gocashada dambaan ka garaabayaa jacaylkaygan guuday godobo ma qabo jacaylkaygan guuday godobo ma qabo iska raalli aad waa habeenkii gorniinkii soo istaagay